كدي مركي مدحوينها دولد قبلات كير شبالي علي عبد الله حسين علي قود لابي وكو عمري عيدا مدى أمان كدولد قبلات كير شبالي نيكور تغان ماان دورياش نوعي دي سكال دوبان ايكو صوبتي دي غانا دا هير شبالي ايا عيدا مدى دولد قبلات كير شبالي وحايا هولقلو جيت كيسو اها سيفاين تايلا دا غالان كوحيابها ماان كدوريا هبين نمدي حالي ايكا سميان قودها حافظها مقالة جوار howlgalkani oo saacado badan qaatay ayaa ciidanka amaanka waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar iyagoo ku soo qabtay maandooriyal kala duwan sida xashiishka iyo qamriga iyo dadkii ka ganacsanayay howlgalka ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay taliyaha saliga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfoy oo sheegay in dadkani iyo maandooriyaha lagu soo qabtay la horgeyn doono maxkamadda sidoo kalena taliyaha waxa uu digniin u diray dadka kale ee ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya howlgalkan oo aad u qiimaha badan oo aan ilaa galabta ilaa caawa aan ku jirnay ilaa nuu guuleeyay aa muhaddis kale dowlad goboleed Hiir Shabeelle waxay go'aansatay in muqaadaraadka la dagaalamo. Muqaadaraadkii waxaa laga joogi waayay xaafadihii ciyaalkii iyo haweenkii, dhibaatooyin ayuu ku hayaa deegaankii. Saas daraaddeed kuma fiicna caafimaadka, kuma fiicna nolosha bini'aadamka. Wixii dhalinyaraha ay ku baabeen, saas daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowlad goboleed Hiir Shabeelle go'aansadeen in lala dagaalamo ciidamada qalabka sido oo wada jiro howlgal oo booliska degmada Jowhar oo horkacayo ayaan galnay. Waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabadsugidda ee NISO, ilaahay uu guuleeyay. Haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno. Waa daba taagnayna cidda aan ku qabanno, waa ku maxkamadaynaynaa, sharciga la degsanaynaa, cidna ka miyeelayno jiilka soo koraya in la baabiiyo oo lagu dheelo. Waxay gaareen heer ciyaalkii iskuulada loosoo diro taambuga lagu siiyo iskuulkii, heer waxay gaareen xashiiska iyo jidka la istaagaan, heer waxay gaareen laamiga ay soo dhex fadhiistaan in aan la dagaalnaa naga go'aan. Go'aankaas waa la qaatay. Cid kasto ee aan ku qabannane sharcigan horgeynaynaa, maxkamadda awood u leh. Cid aan kala gorgorootamayna ma jirto, cidda noogu timaadane waa ku daraynaa muqaadaraad iyo anaga dagaal aan noo dhexeeyo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ciidanka ammaanka ku bogaadiyey howsha adag ay soo qabteen, waxaana uu sheegay in la sii wadi doono howlgaladan iyo oo kale, kaasi oo lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka duuriya ee dhalinrogay dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirka amniga dowlad goboleedka Hiir Shabeelle uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle, annagoo ka duuleyno awaamirta oo madaxweynaha shirkaasi ka soo saaray iyo wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle, waxay soo saartay galabta warqad oo lagu fulinayo awaamirtaas oo ah iyadoo lagu sifeynayo caasimada dowlad goboleedka Hiir Shabeelle iyo guud ahaan deegaanka dowlad goboleedka Hiir Shabeelle. Baraagiska ama muqaadaraadka baryahan dambe aad ugu soo xoogeystay, gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaan xashiishka iyo qamriga iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka ammaanka oo caawa ka jawaabay warqadii kasoo baxday wasaaradda amniga galabta, waxayna caawa howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha caasimada dowlad goboleedka Hiir Shabeelle ee Jowhar. Waxaana lagu soo qabtay, lagu burburiyey goobo lagu ganacsanayay maandooriyaashaas aan soo sheegnay haddii aan lahayn xashiishka iyo qamriga ay kuwa lamidka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha shaqada wanaagsan ay soo qabteen, iyadoo ugu dadaalayeen in deegaanka iyo bulshada iyo dhammaan amnigaba looga hortago waxyaabaha caqabada ku ah oo muqaadaraadka uu kow ka yahay. Waa ku ammaanayaa saraakiisha, waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada meelaha kale ee targetka ah, hadduu Ilaahay yiraahdo maalmaha iyo habeenada soo socdo iyadana howlgalladaas in laga sameeyo oo la cirib tiro oo caasimada iyo deegaanada ku hareeraysanba laga waayo. Waa ku dhiirigelinayaa insha allah haddii aan nahnana amni ahaan iyo wasaarad ahaanba, waxaan rajaynaynaa inaan ballan qaadeyna inaan ku garab istaagno oona aan ku dhiirigelinayno habeen iyo maalin aan ku garab taagannahay si ciidanka ammaanka dhiirnaan ay ugu helaan howlgallada socdo. Cabdiraxmaan Cali Diriye, Star TV, magaalada Jowhar. Hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.